dowladda Kenya ayaa xoojisay qorshaha ay kula wareegayso guud ahaan gacan ku haynta mid ka mid ah gobollada koonfurta Soomaaliya. Cabdisattaar Xaaji ayaa faahfaahinta warkan inoo haya. Wararka ka imaanaya gobolka Gedo ee koonfurta Soomaaliya ayaa waxay sheegayaan in dowladda dalka Kenya ay waddo qorshe ay kula wareegayso gabi ahaanba gobolkaasi, waxaana qorshahaasi uu yahay mid ka dhanaa dowladda federaalka shacabka ku nool gobolkaasi, kuwaasoo dagaal kala dhexeeyo ciidamada Kenya walow dowladda federaalka ee Kenya uu u dhexeeyo xurguf dhinaca xuduudda ah, iyadoo weli ay taagan tahay muranbadeedka u dhexeeya Kenya iyo Soomaaliya. Dowladda dalka Kenya ayaa lagu eedeeyey inay waddo qorshe ay dhul ballaarsi ku sameynayso, kaasoo maalmahan ay ka waday gobolkaasi. Ibraahin Asbara oo ka mid ah shacabka ku nool gobolka Gedo oo la hadlay idaacadda Simba ayaa sheegay inay ka warheleen in degmada Ceelwaaq laga dhisayo garoon diyaaradeed. Waxa uu sheegay inay aad uga walaacsan yihiin xaaladdaasi, isaga oo tilmaamay in shacabka ku nool gobolka Gedo aysan ka banaanbixi karin qorshahan Kenya ay ka bilowday gobolka Gedo. Ibraahin Asbara oo sii hadlaya ayaa sheegay in ay taageersan yihiin cid walba oo ku garab siinayda in Kenya laga saaro gobolka Gedo, waxaana shacabka ku nool gobolkaasi ugu baaqay inay u midoobaan inay iska dhiciyaan ciidamada Kenya. Ummadda Soomaaliyeed midnimada dalka guud ay taabanayso iyo cidii wax ka qaban kartaba inay wax ka qabato arrintaas iyada qorshahaasi anigii muddo hadda isbuuxaan dhexdiisa ayuu bilowday. Waana anigu meesha hadda degannahay 9 kilometer ayuu xadgudubka Kenya noo jiraa. Meesha hadda garoonka laga dhisayana waxa weeye waa Ceelwaaq gudaheeda, ma garab waa gartay. Marka waxaana la ogaaday adigoo isbuucan gudihiisa dad Soomaaliyeed dabeetan ama sane dan guud oo ummad Soomaaliyeed ka hadlayana kama hadli karaan, ma garab. Waa wax iska cad. Cagafyadii kuwii laamiga qasayay wixii oo dhibkii way ahaadeen taybay ku daadiyeen, hadda waa sameyn hayaan, waa si amargasi wey. Waxaan ku ogaanay haddii yaada degmadii agteeda oo waxa weeye 1 kilometer maya waa garoon diyaaradeed oo baaxad weyn. Sirkab Kenyaati oo nin Soomaali wata ayaana mas-uul ka ah oo dhisaya, Kenya ayaana saaxiibay macnaha iyo ciidamada kaleeto oo uga jooga Kenya. Hadalkan ayaa ku soo begmaya xilli maalmihii lasoo dhaafay ciidamada Kenya ay dhaqdhaqaaqyo ciidan ay ka wadeen deegaano ka tirsan gobolka Gedo, waxaana la tilmaamay in dhaqdhaqaaqyadaasi looga soo horjeeday ciidamada xoogga dalka Soomaaliyeed iyo sidoo kale ciidamada Itoobiya oo ku sugan qaybo ka mid a gobolka Gedo. Dooni sida tiradada ayaa ku degtay xeebaha badweynta Hindiya ee gobolka Bari ee maamul goboleedka Puntland. Hodan Axmed Cabdi ayaa faahfaahinta haysa. Dooni sidee tiro dhalinyaro kalluumaysata ah ayaa ku degtay xeebaha badweynta Hindiya ee maamul goboleedka Puntland kadib dabaylo xoogan oo ku dhuftay xeebaha gobolka Bari. Mas-uuliyiin ka tirsan maamulka Puntland ayaa idaacadda Simba u sheegay in cabsi xoogan ay ka jirto xeebaha gobolka Bari, halkaasi oo laga dareemayo dabaylo xoogan oo badda garaacaya, kuwaasi oo burburiyey doonyo ku xirnaa xeebaha gobolkaasi. Guddoomiyihii hore ee degmada Qandare ee gobolka Bari Siciid waa Bari Maxamed ayaa idaacadda Simba u sheegay dabaylo xoogan oo garaacayo qaybo ka mid ah xeebaha badda Cas iyo badweynta Hindiya, kuwaasi oo khasaare xoogan gaarsiiyey qalabka kalluumaysatada. Waxaana uu xusay in badda gudaheeda ay ku degtay dooni ay wateen dhalinyaro kalluumaysato ah. Bari waa fanqalan waawa la yiraahdo sunaba ku burburay dabeylo roob ku dhuftay, laakiin dhinaca soo baraya gardafuul gobolka Gardafuul baa wax laga soo sheegaya inaba badan la burburayaan iyo dooni weyn oo uu leeyahay in Soomaaliya leeyahay kuwa kaluunka qaadaha oo Sacuudiga iyo Yemen iyo Diyaa weli waa kala booday labadina waa ku dhaawacmeen. Intaasa hadda ulay noorin kareetana waxbaa ku jira meel waa laga soo qaybinaya roob ku soo waxaaniyan dhulkan Puntland waa khasaareeyey kulli waaba waa dhammaan meelaan laga soo jeedin ma jiro. Dadku waa dhammaan laga qashaa ku dhaawac arrimaan kuri laga qashaa ku dhaawac arrin oo la galay. Marka doonu waa si waa gusaa inaga badana waa guraa dabayshana dhawaarbay hadda ilaa saaka aroortii soo dhacday, haddana dabaylo badan baa lasoo waa nin dhawaarada waa guraa nin maanaa hallaa dhexsado, laakiin dhibaatadii weyneeda duufanada ay yiri ama waa masoo baarin dhulakan xataa boosaas soo saakay wax xalow iyo shalow iyo dad aaday ma jiraa nin dhibaatada roobku wataa weyn laakiin waraabaa guraya.
سعيد وبري محمد أيام مامل كبت لانو باقي إن أي دجيان قرمت كدت كشعب كاه لوغا ساري يوديغا ندي حيبها ولغا عبسي قبو إن أي كدفة الدوفان تلاشيغي إن أي كسو وجهان تهي حيبها بتلان أنا أشياء نفسي كوفوري مدسي ينكو يدكو فضبيا ودكو وغبوا وغبها يدكو برابر ولغا سوى الدوفان وفان كاركي لها ودكو وابوك كاركي لها ويدكو سوى دعي هاي فلاسة بلغت وابوك حيبها قصوا عواني ودكو من قصبه هو بمان كان لقيني ببا عاوين عاوين المسؤوش بمان كان المسؤوش صار الرسل دي ببا بإنسارا وحان تعبر بلان السمايات إن مارتي ودكو اللي وقل جنية إن مارتي هوساسي سوماري أبدو خدم باقينا وين دي فامي لخصوص عوامين ما أنتو جمعاري بلا موان بالسيرين وحال الرواين تحدث الغسة ما يدو خدمان سوماريا روباب حوغن أيها ساعده إلى صودا في كدايي ديغان دي حيبها قبل كباري هل كاسيو انت بدان أي هوري وقبرا كعين دادكي ديغانا إذا ماذا maamul goboleedka Jubaland ayaa la wareegay deegaanka Horlool Shabaab ay ka maamulayaan gobolka Jubada Hoose wararka ka imaanaya galbeedka magaalada Kismaayo ee xarunta gobolka Jubada Hoose ayaa ku soo warramaya in ciidamada dowlad goboleedka Jubaland ee daraawishta ay la wareegeen deegaanka dhowra isla markaana shabaabku ay muddo maamulayaan saraakiisha wasaaradda amniga ee Jubaland ayaa xaqiijiyay in ciidamadu ay sameeyeen howlgal saf ballaaran isla markaana ay kula wareegeen deegaanadaasi waxa ayna sheegeen in la bartilmaameedsanayay goob gaar ah oo ciidamadu ay xuq ka heleen goor hore inta aysan ku dhaqaaqin deegaanadaasi saraakiisha ayaa sheegay in aynan jirin wax iska horimaad oo ciidamadu ay la kulmeen marka laga reebo in shabaabka ay ka burburiyeen goobihii ay kaga sugnayeen aagga gobolka Jubada Hoose ee dhaca dhanka galbeed ee magaalada Kismaayo. Sidoo kale wasaaradda amniga ee Jubaland ayaa sheegtay in ciidamadu ay howlgallo ay ku bartilmaameedsanayeen goobaha shabaabku ay ku sugnayeen ay kolka hore ka fuliyaan deegaanka hoostaga Baar Sanguune oo ka tirsan gobolka Jubada Hoose. Maamul goboleedyada Galmudug iyo Puntland ayaa ku guuldareystay inay kala dhex galaan maleeshiya dirir ay dad badan ay ku dhinteen dhex martay oo wali soo fadhiya. Cabdistaar Haaji ayaa markala faahfaahinaya xilli maalintii shalay ahayd deegaanka inay diiday ay ku dagaalameen maleeshiya beeleed ka soo kala jeeda Galmudug iyo Puntland ayaa waxaa dagaal beeleedkaasi uu ka dhashay khasaare isugu jira dhimashii dhaawac iyadoona deegaanada ay dagaaladu ka dhaceen ayaa uga fog yihiin goobaha laga heli karo isbitaalada walow dadkii ku dhaawacmay halkaasii loo soo qaaday magaalada Galkacyo ee xarunta gobolka Mudugga. Warkii ugu dambeeyay ayaa waxay sheegayaan in wali ay taagan tahay xisada u dhaxaysa maleeshiya beeleedka kala taabacsan Galmudug iyo Puntland welina aysan jirin wax waawaan ah oo la kala dhexdhigay maleeshiya beeleedkaasi waxaana maamulada Galmudug iyo Puntland ay ku guuldareysteen hakinta dagaal beeleedkaasi soo laalaabtay. Ali Diri Alore oo kamid ah waxgaradka gobolka Mudug oo la hadlay idaacadda Simba ayaa sheegay in maleeshiya beeleedka halkaasi ku dagaalamay dagaalkoodu uu yahay mid soo laalaabtay isla mar ahaantana darisnimo ka dhaxayso. Waxa uu sheegay in maamulada Galmudug iyo Puntland looga baahan yahay hakinta dagaal beeleedkaasi waxuna ugu baaqay beelaha halkaasi ku dagaalamaya inay joojiyaan dagaal beeleedka halkaasi ka soo cusboonaaday. Anagu waxgarad dadaal lahay waxaanu ku dhawaaqaynaa horta wuxuu iraadeeyay nin celin kara male waxaanu ku dhawaaqaynaa muddo badanna waynu ku dhawaaqaynaa way noolahayn haddana waxaanu leenahay war sharuguma horto shartu markay dhacdo waxaa la yidhi dabaqabashay leedahay ha afka lagu hadlo yaan dagaal dambe loo laaban yaan maleed ummad dambe isku go-in hala joojiyo gurmadyada iyo dagaalka la ololeynaya hala joojiyo labada ramba ha la wada hadlo dadkaan dhinta ma soo laabanayo dad soo laaban doona ma ahan marka anagu waxaan ugu baaqaynaa haddaan lahay awood anagu aan leenaho maanta ku kaxelinaana ma jiro waqtigu anagoo dayaal galkayoodu baan lahay intaan gurmadna kale celin jirna dadka ma ahan dadku maamulo samaysteen maamul Galmudug la yidhaahdo maamul Puntland la yidhaahdaa dadku samaystay ayagaa la doonayaa ayagaa dowlad sheegtay inay dadka kala celiyaan oo ciidamo dhexdeeyaan oo goladii gardara gardarada ay ku jiraan ayagaa la doonayaa. Hadalka Cali Diriya Alore oo kamid ah waxgaradka deegaanada Galmudug
ayaa ku soo aaday xilli maalintii shalay ahayd deegaan 15 kilometir dhinaca bari kaga beegan Afbarwaaqo ay ka dhaceen dagaal beeleed u dhaxeeya maleeshe beeleed kala taabacsan maamulada Galmudug iyo Puntland waxaana la sheegay in qasaaraha ka dhashay dagaalkaasi ay aad u baaxad weyn tahay isla mar ahaantaana ay ku dhaawacmeen 15 ruux halka 15 kalena ay ku dhinteen kuwaas oo lagu sheegay dhinacyadii ku dagaalamay deegaanka cabsi xoogan ayaa markala ka taagan magaalada Baladweyne ee gobolka Hiiraan cabsi xoogan ayaa ka jirta magaalada Baladweyne ee xarunta gobolka Hiiraan halkaas oo laga cabsii qabeen markala wabiga Shabeelle uu ka sameeyay fatahaad qasaare geysata maamulka magaalada Baladweyne ee gobolka Hiiraan ayaa walaac xoogan ka muujiyay biyahan oo ka imaanaya dhulka sare ee dalka Itoobiya kuwaas oo muuqday inay soo gaareen magaalada Baladweyne ee gobolka Hiiraan isla markaana laga cabsii qabo in markala wabiga uu qararka jabsado gudoomiye ku xigeenka magaalada Baladweyne ee gobolka Hiiraan Maxamed Cali Maxamed Allah Allah idaacada Simba ee magaalada Muqdisho ayaa sheegay in maamulka magaaladu ay aad uga walwalsan yihiin xaaladani soo korortay gurmadkii alxamdulillah rabbil caalamiin horta wabigii baa dambiyi kale u keenay welina hadda ma bixin laakiin waa cabsi aad ahaa la qabaa gurmadkii horan insha allah waa lagu guuleystay dadka reer Hiiraan oo sabaaleysnaay ama daalanaay ama hadda waxyarada ay haysay sida loogu talagalay unbaa wax lagu loo gaarsiinay ayagoo walaagii oo hadda ixtiraam iyo abni wax walba ay ku baxayaan oo wax la dhacay iyo wax dhibaatee iyo wax la kursaday midna ay jirin alxamdulillah mahadda alla iskale biyahan marka xali la wadaagay meel yira afduub ama mustahil aan la wadaagnay naqa horta la sheego waayaa gadaal dhaqa laga sheegaa balse hadda magaalada Baladweyne waa waa buuxa welina ma bixin hadda oo wax baxay oo biyaha oo hadda oo fasahaada ma jiraan laakiin gadaal naqa laga sheegaa walaal waxa naqa laga kala jeedaa biyaha soo socda biyahan hadda naqa daba socdaa la dhaho waayaa meesha la yira afduub ama mustahil meelahaas dadkan ka wareysanay xalay naqay sheegeen anaga hadda naqaas welina ma soo gaarin webiga hadda tar waayo balse ma bixin weli oo hadda wax dhibaato geystayna weli male webiga Shabeelle ayaa dhowaan waxaa fatahaad uu ka sameeyay magaalada Baladweyne taas oo barakicisay kumanaan qoys oo magaalada gudaheeda ku noolaa waqtigaana mar kale ayaa laga cabsi qabaa in webigu oo fatahaad ka sameeyay magaalada Baladweyne iyo deegaanada kale uu maro ciidamada isku dhafka ah ee magaalada Galkacyo ayaa la sheegay in markan ay u adeegayaan shakhsiyaad la tilmaamay in ay dana gaar ah leeyihiin isla markaana aan ka shaqeynaynin maslaxadda bulshada ee loo xilsaaray hodan Axmed Cabdi ayaa markala faahfaahinaysa shakhsiyaad ka tirsan dawladda ayaa la sheegay in ay marin habaabiyeen ujeedooyinkii loo dhisay ciidanka isku dhafka ee maamulada Puntland iyo Galmudug iyo kuwa dawladda Soomaaliya ee magaalada Galkacyo kuwaasi oo ku guuldareystay in ay xasilooni ku soo dabaalaan gobolkaasi wasiirka macdanta iyo tamarta maamulka Galmudug Axmed Shire Falagle ayaa sheegay in la fashiliyay qorshihii dawladda Soomaaliya ee ciidamada u geysay magaalada Galkacyo oo ahaa in gacan adag lagu qabto amniga gobolka wasiirka ayaa sheegay in wax hawl ah aysan ka qabanin gobolka ciidanka heer federaal oo saldhigyada ku leh magaalada Galkacyo waxaana arrinkaasi uu ku eedeeyay shakhsiyaad dawladda ay u xilsaartay hoggaaminta ciidankaasi ayagu waxba gaadhsiin maayo ciidankaasi muddo sanadu waa aasaasan yahay labada inta leeyahay dadka deegaankaas colaadda waxaa loo aasaasay ciidankaasi colaaddaasi ahayd dawladdu ay ku leysaan qiyaasa ay lagu bixinaysay laakiin waa la marin habaabiyey dadkii dowladda wakiilata ayaa marin habaabiyey dalal gaar ku samaystay ayagoo waxay madhaafaan magaalada Galkacyo dhexdeeda dhinacna uga dhaafaan madaxda dhexdeeda hadde la beeyeyo oo markii la beeyeyo loo yaqaabkiisa deegaankaas jiidaasa oo colaaduhu aysan marri ka istaagin marra ciidamadaasi kuga baxaan ugana qorshaysna mana aadaan waxaa ayo faraaya ma jirto dawladda federaalka hadda dadka kama dhagayane wax meesha ka socda way ogtahay waana la socotaa ayo wixii ku aadan ayaa taan laga ciidan meesha ka joogay ee deegaankaas inay nabdiyaan ama ay kala dhex galaan u baahan si guud inta loogu qabto oo cidda shaqada la dhiibaa inay tahay shaqada la dhiibaa shaqo qalad ee salaheyn shaqo qof uu leeyahay inta kala baro wey dadku sabar iyo sansaro in ku dhow si madax banaani hukoomada iyo taladooda ugu haystaan oo beelaysan qaab gabadeedka dalka hadii la rabo ee waqti badan dartay in la geliyo in dadka ciidamada laga dhigaayo
إذا ماذا الدولة داية كوا اسكو دفكا مامولكا بطلان يوغل مدوك ايا مالمي هيدان بلغو دليل يين ايسان وحبكا قبانين دغال بيلاد يدكا دعيا ديغا نكلا دوان وكترسان غوبل كاسي مدوك هل كوركاس لغي سيالا ايدان كغا يمانا ايان وايد عادة سيمبا ايا مغالا دا مغدشو اي من كانا هورك هدي بدا وليسكا ودان كهين ديا ايا شيغين اي توكتين افر نين او هوري اللوغا شاكي سنا ان اي دل اي سيدو كلا كوفسي اي كجيستين قيبكا ميداها مغالا دا عدا كوفرتا ودان كاسي هاي درباد وانتو جمعا ايا بوليسكا دل كاسي وحا اي شيغين ان رقا ان مدو لغود بجرة اسلامر كانا ايا لغود مبينتي ايدا مدى بوليسكا ودان كاسي اي توكتين Hyderabad waxay ka mid tahay meelaha ay ka dhacaan safaralka la xiriira kufsiga iyo dilka ay geystaan kooxaha inta badan la tilmaamo in ay yihiin kuwa daroogada isticmaala iyo sidoo kale shakhsiyaad kale oo inta badan dilal iyo weerar kala duwan geysta booliska ayaa sheegay in ay toogteen isla markaana ay soo afjareen dambilayaashaas maanta jimca saacadihii hore howlgal ciidamadu ay fuliyeen ugu dambeyntiina Turkiga iyo sidoo kale Russia ayaa markala isweydaarsanaya sanad culus oo xagga militaryga ah xukuumadaha Ankara iyo Moscow ayaa markala isweydaarsanaya sanadan culus ee military oo ay ka mid yihiin gantaalada loo yaqaan S-400 oo Turkigu markala wajigi labaad u soo daabuli doono magaalada Ankara ee xarunta wadanka Turkiga warar soo baxay ayaa tilmaamaya in dalka ka tirsan gaashaanbuurta NATO ee Turkiga uu markala xoojinayo gantaalada uu doonayo inuu ka helo dalka Russia kuwaas oo iibintooda iyo sidoo kale mashruucooda uu socon doono ilaa sanadka 2020ka bisha Abriil dowladda Mareykanka ayaa diidmo adag kala soo horjeeda in Turkigu uu sii wado gantaalada uu ka iibsanayo dalka Russia haddii Turkigu uu doonayo in uu helo diyaaradda loo yaqaan F-35 isla markaana muddo badan Turkigu uu ku celcelinayay inuu ka iibsanayo dalka Mareykanka madaxweyne Donald J. Trump ayaa horay u sheegay xilligii uu soconayay shirki hoggaamiyasha wadamada ururka NATO ee ka dhacay magaalada London in muhiim ay tahay in la tixgeliyo dhammaan danaha guud ee wadamada ururkaasi ku midaysan si looga fogaado in isku dhacyo iyo tartan xagga hubka uu dunida xiisad ka abuuro.